پھر تو اس کو پھر ساتھ ہے ناگا اللہم لینا کمی بودا دلال کانا کمی گا ریال اللہ Aglire. Long time. Oh, no. Dal Maria Amso, yeah? Yams. Yams, Yams. Yams, Shakira has the home man. What are you that? Gary and Sarah, I get a little hava. Gari gaano saarna idan la hadlaaya dib ma jiro may maqleydan inta samaac calmay inta samaac calmay maqleyda salaama ka dhaha hani ahmed my cousin soo gashay ama loo ku salaama ka soo saaxab badan aan u jeeda qorux way hayda ya qorux way iska jirtaa waa salaam asxaabta long time ma soo galin live ka aniga inta badan mashquula iska aha ma fahamteen mashquula iska aha inta badan live ka xoog uma helin waayahan ma fahamteen qoraxda xayta ya salaam aleekum ta xayta inaan live ku jiro u jeeda ninkaana salaam aleekum xayta ya badana my brother ahmed chaahur soo dhawow een muhiimada ugu weyn maanta halkaan u soo galay waxa waa in aad ii sheegay asxaabay Briyan waxa jiray een page magacaygu ku qoran yahay million timesna waan ka hadlay qoraaladu waxa iska jecel yin wax lagu soo celceliyo sid inay daam yihiin amal ma fahamteen een aniga ina cadaw badan leeyahay oo dad badan oo ma aragtay een aniga ii raadinaya inay cadaw ii sameeyaan oo qabaailay islaameed caynaya oo dad umad Soomaaliyeed caynaya oo rabaan inay aniga magacaygana ku raadgataan oo aniga raba inay ii create gareeyaan cadaw tiro badan ayaa jira waad ogtihiin million times aan ka hadlay last year ee waxa aan ka qeylinayo online pages badan baa jira oo aniga maartay laygu ma aragtay ii sheeg dhibaateynaayo wariyada maqal ma jiraa maqal ma jiraa maqal ma jiraa oo aniga raba inay ii create gareeyaan beautiful marka page-ka ee Farxiya Kabayare ku qoran tahay magacaygu ku qoran yahay oo sawirkaygu saaran yahay oo ninka xaaraya ninka xaaraya sariirta ku aan dhahay musqusha musqusha siicheed ka ugu fadhiya oo siicheedu barada waraa maxamed jabuuti waa ku salaamay waraa dadkan u sheeg page ka sinaa lahayn thank you brother maxamed jabuuti halkaas ka salaamay my brother oo dhinaceega maraya wax miidin sheega page ka ninka musqusha ku siicheed odayga musqusha inta koray labada lugood saartay si jeestay bayjka la soo saaray oo la leeyahay ninkan waa reer hebel aan maqlay xaa ka jiro xataa waxay isku taray garaynayaan saa anigu wax u qoran laakiin uma qori karaan bayjkaas million times ayaga oo ma aragtay waliba kaas kaliya ma ahan million isa jirta wixii la rabo lagu soo qoro war anigu qoraal ma isticmaalo xataa aniga qoraal ma isticmaalo aniga waa hadlaa aniga live aan soo galaa ama video clip aan iska duubaa marka aan rabo inaan wax ka hadlo mideeda kale anigu wax ma caayo qofkan aniga isku dhacno ama dhibaateeyo waa iska dhiciyaa aman hata aynayn aan iska dhiciyaa dadka ma fahamteen een laakiin qabiil anigu macaayo anigu shakhsi hadaan isku dhacno waa iska dhiciyaa laakiin qabiil macaayo qabiilka meeshaas lagu soo qoray oo qabiilada Soomaalida kamid ah oo la leeyahay reer hebel waa ayan malaynaa ninkan saan musqusha ugu fadhiyo waxaas waa istubidnimo waa wuxuusnimo een dad badan oo waxa jira ii sheeg een rabaan inay magac bulshada ku dhixiyeeshaan dad waxa jira inay hadda fanaaniin noqdaan raba oo baytajkaas iska leh gowramahay baytajkaas dad baa kiriyad gareeyay rabaan qof ay xarash u hayaan inay dhibaato ku gaarsiiyaan and they want to be a fanaan they want to be a famous waxay rabaan inay magac bulshada ku dhixiyeeshaan marka waxaan idiin sheegayaa baytajkaas dad baa iska leh aan anigu ogahay oo naqaano laakiin mid aan jirta anigu aan ka ilbaxay inaan shakhsi magaciisa sheego taasina waa ka ilbaxay awladan honesty ahaa dadku evilnimada ayaga ku baraaya brother and sisters ma fahamteen evilnimada dadku ayaga ku baraaya een shaydaannimada dadku ayaga ku baraaya qof kasta oo zaciim bulshada Soomaalida haduu ku sii dhex jiro ama uu magac ku dhex yeesho qofka xataa shakhsiyadiisa ay bedelayaan awl daacadan ahaa waxaan dhihi jiray ee hebel waa isku dhacnay hebel saan u yeel hadda xariifnimaan bartay in daaragtiya xataa dadka u garaaca soo ma arkinina anoo qof xaras u haya
and habeen hore video aan soo duubay clip aan fanaaniinka hadlaayo and ilka cas is my brother we talk about hadalna ilka cas aniga waxba kama sheegin saad video ka aragteen laakiin fanaanka kale aan ku dhagana waxa kiriyad gareynaya clipyada iyo ma aragtay and beechkan waxa kiriyad gareynaya number 1 uu ka yahay beechka aniga magacayga lagu dhaleeceynaayo Gulde Simba lix bilood uu iga caynaayo lix bilood uu social media iga caynaayo official face official fan page iga aniga aan laha official fan page iga anigu aan laha horyaada oo lix bilood ee sanad ka hor aan ka qeylinay ninkii inta badan cayay soo qoray Gulde Simba waa behind the scene uu aha oo iskharinaayo silent killer uu aha haddana wuxuu bilaabay inuu tabayjad kala furay magacayga ku furo sawirkayga ku soo dhajiyay qabiilayaayo and he wanna be a fanaan ka waran he wanna be a famous waana la hadlay aniga waa iska dhiciyay waana iska dhicinaa qofka faareega soo galo beerka ugu istaaga then beejajka aad aragtaan oo bullshit ka oo qabiilada lagu caynaayna asaga iyo noociisa dad la mid ah kiriyad garaya ma fahamteen dad fanaaniin isku sheegaya kiriyad garaya they wanna be a fanaan ma aha haday rabaan inay noqdaan they wanna be a famous riyada marka aniga hadaad aragtaan qof aan ka laalaado oo aan iska dhicinaayo ama aan dhulka ku jiidaayo ama aan saxan u la hadlaayo qofka saxbaan naga dhexeeya xarashaan naga dhexeeyo ilka asmaan caayo ilka asmaan u gafo Gulde Simba laakiin braada chaanisan kugu helo waana ka arsaday 101 way haddaan hadda rabto inaad aan noqoto braada akhlaaq marka hore yeelo akhlaaq yeelo gabar aan ahay waa ka caansanahay waa ka fanaansanahay walaashaha ahay gabar Soomaaliyeed ahay lix bilood ay caynaysay 6 fucking month horeya 6 month ay caynaysay aad ilmahayga iyo cirdigayga iyo sharafkayga fushalkayga intaad aniga iska ka dhigtaad waxaad doontaa soo qori jirtay clip beechka hadda lagu caaytamaayo qabiilada lagu caaynaayo adaa kariyad gareeyay waxa beech aduu ka jiraa adaa kariyad gareeyay marka hadda waxaan waad naga badisaayo intaas soo sanaa turki u fadhiday baraadan oodan camal kale lahayn oo guri kula dhixirnayd inaad beech kariyad gareeyso marka dadkaas iska ilaaliya dadka magacooda dadka inay dhaamaan rabo iska ilaaliya haddaad aragtaan qoraal aniga haddaad muuqaalkayga aragtaan aniga haddaad codkayga aragtaan waa ijaad garayn kartaan waxaa adduunka ugu necbahay oo kale ooba igaga sii xun kuwa cadowga ah oo wax kiriyad garaynaya waxaa igaga sii xun kuwa aamina oo beliif garaya waryaad aniga qabiil macaayo qabaa'ilada soomaalidu waa isugu ka yimid laakiin shaqsigii igala ama imaaga waa iska dhiciyaa ma fahamteen waa salaamaya ola badanaan qabsan lahaa camal aanu imahayso thank you so much guys waxyaabo kaloo badan iyo faaro kala badan iyo howlo badan inshaa allah waa idiin soo wadaa barnaamijyadeyda ku saabsan love you guys shalala